xarunta gobolka saaxil magaalada berbera ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo dadkii ka soo qayb galay ay ku taageerayeen mowqifka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland uu qaatay kadib markii muddadii ugu dambeysay khilaaf uu ka dhex jiray xubnaha baarlamaanka Soomaaliland wariyeena magaalada berbera ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa warkan ayuuna inooga soo diray munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland isla markaana laga soo horjeedo faragelinta khilaafka baarlamaanka ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano oo qaaday waxgaradka gobolka saaxil ayaa lagu cambaareeyay falkii foosh xumaaya ka dhacay baarlamaanka Soomaaliland iyagoo xukuumadda Soomaaliya u soo jeedeen inay faraha kala baxdo khilaafka baarlamaanka Soomaaliland dhinaca kale cuqaasha iyo waxgaradka ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen hadalladii ka soo yeedhay odayaashii reer berbera ee dhaliyay ku taageeray go'aanka faragelinta xildhib baarlamaanka waxaa halka ka hadlay xildhibaan cabdalla jaamac gidaare oo ka mid ahaa xildhibaanadii xisbiga kulmiyay golaha deegaanka berbera waxaana hadalladiisii ka mid ahaa maanta khaladka halkaa ka dhacay golaha wakiilada waa mid ay sababteeda leedahay xukuumadda uu madaxweyne ka yahay axmed maxamuud maxamed siilaaye siilaaye madaxweyne muu noqdeen haddaan cirka baarlamaanka fadhiin waxaan ahaa raggii u gurmaday markuu soo qafilay baarlamaanka ee u dublaysaystay siilaaye labadii guddoomiye cabdicasiis maaliya dib uu dhiibtay ilana wuxuu damcay inuu kursigiisa waasiiyo iyagana halkaa ka hadlay xubno isugu jira cuqaal iyo odayaal haween kuwaasoo yeelay si badan u naqdiyey faragelinta xukuumadda ku hayso baarlamaanka Soomaaliland inaanay matelin cid ee qof waliba shaksiyadiisa u hadlayay ayaanu nimaan ku jawaabnay nimankii odayaasha ah xalay toola hadlay iyaga oo sheeganaya inay yihiin cuqaashii iyo salaadiintii gobolka saaxil may matelayn gobolka saaxil shaksi walibana isaga ayaa shaksiyadiisa u hadlay xaalna waanu ka bixinaynaa waxaa la isku hayaana ku hadlayaa magacii dan iyo duco waxaan maanta halkan ka jeedinayaa dan iyo duco ku matelaya waxa saxdaa waxaa xumaanta ku mateli maayo waxaan marka ugu horeysa mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee arrinta sharciyeed ee baarlamaanka dhex taagan goosashii fiican ka galay halkan waxaa ka dhacaya horta waa la arkayaa laakiin ma aha wax laga xanaaqo waxa weeyaan rag la soo canaantay oo gobolka haysta ayaa soo kaxeeyey dadka hadlaya ee ma aha dad ay ka hadlisay shucuurtoodu aanu barannay horena waa uga dhacday gobolka waana dhici jirtay waxaan leeahay madaxda gobolka saaxil wax kala keenato ma laydinku bartay marka golaha baarlamaanka aynu ka hadlayno golaha baarlamaanka sharciyeed buu ku fadhiyaa waa gole uu jiray dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland xeeroosaadkana cidda awoodda u leh xukuumadda ma aha dadweynena ma aha xeeroosaadkooda waa habdhaqanka golaha isku maamulo cidda ay u taallaana waa golaha ama guddoomiyeyaal hoosa loo dhigo ama saraha loo qaado ama guddoomiye shan iyo konton ha lagu rido ama laba iyo afartan ha lagu rido waa go'aan gale golaha ka dhigtay guddoomiye erro in shan iyo konton lagu rido labada guddoomiye ku-xigeenna ka dhigay laba iyo afartan in lagu rido xukuumadduna arrinta noocaasi ay kusoo fargelinaysa aad baan u cambaareynaynaa cuqaasha iyadoo la wadayay gobolladana waa la kala yahay guddoomiyuhu waxa weeyaan reer saaxil cuqaashii shalay halkan ka hadlaysana way ka been sheegeen inay yihiin cuqaashii gobolka saaxil may ahayn cuqaashii gobolka saaxil maanta ayay hadlayaan waxaanu kaa xaal siinay ciddii shalayta halkan ka hadashay ayaanu xaalkaa siinay weeyaan ninka maalin walba tv-ga taagan oo waxaa kugula talinayaa waxa ka wanaagsan ay ummadda ku qaadanaysaa adigoo dadkaaga u hadlaya oo danahooda ka hadlaya sidii carab salaamaan telefishinka caalamiga kalsan tv magaalada berbera.